taageerayaasha xisbiga kulmiye ee xaafadda Jaamalaye oo iskood isu abaabulay ayaa xaafaddaasi ka furay xafiis cusub iyagoona sheegay inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye ayna codkooda siinayaan. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dhalinta xaafadda Jaamalaye ee muujinaya inay yihiin xisbiga kulmiye. Dhammaan dadka xaafadda Jaamalaye waa kulmiye, wax wadani sheegan karaa ma jiro. Dad shalay media ka hadlayay oo sheeganaya xisbiga wadani inay yihiin xaafadda Jaamalaye waa dad ay wadani soo been abuurtay oo laali soo siisay. Xaafadda dhammaan Jaamalaye waa kulmiye xisbiga uu hogaaminayo Muuse Biixi. Cid sheegan karta xaafadda Jaamalaye ma jirto. Lagu eedeynayay hadallada ku qoran kasoo yeedhay dhalinyar xaafadda Jaamalaye aan matalin. Waxaan u sheegnaa dhalinyarta Jaamalaye inaan nahay xaafadda furuheedii annagu halkan taagannahay. Maantana aan ku soo shubanay xisbiga kulmiye, waxaan ku taageerinaa guddoomiyahayaga Cabdikariin xaafadda Jaamalaye waa mahadsan yahay. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada ee xafiiska cusub ka furtay xaafadda Jaamalaye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xaafadda Jaamalaye ee xisbiga kulmiye. Xafiiskan waxaa iskale reer kulmiye, waxaa iskale reer Jaamalaye, cid ay kala xigsanaysaa ma jirto. Xafiiskan walow aan weli gacanta lagu hayo oo la qalabaynayo oo maxay tahay xadhigii laga jarin baa waxaa shalay naga soo gaadhay dhaleecayn. Ay dhaleecaynayaan xafiiska nimankan isku sheegay inay yihiin wadani. Waan wadani wax xafiiskan ay ka og tahay iyo waxaynaysaa midda ma jirto. Xaafadda Jaamalaayena waa xaafad aad u ballaaran, waa xaafad dhalinyaradeeda iyo dadkeeda iyo odayaasheedii waayeelkeedu ay isku wada duuban yihiin. Waa xaafad gacmaha is haysata, maaha xaafad la odhan karo koox hebel bay u xidhan tahay. Waa xaafaddaas dhalinyartiina waad aragtaan. Murid Cali, Star TV, Laascaanood.